dhismahan ka socda masjidkan cusub ee dhawaan loo iibiyay jaaliyada Soomaaliyeed ayaa si xawliya looga dhaxwada gudaha masjidka iyadoo ay nagu soo aadan tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan hadaba qaybaha uu ka kooban yahay masjidkan ayaa aad u balaaran waxaana la burburiyay qaabkii hore oo u dhisnaa isla markaana loo sameeyay qaab masjid iyo qaybo kale oo lagu barto culumta islaamka sidaad arkaysaan masjidkan waxa uu ku fadhiyaa dhul aad u weyn oo waliba u dhow jidad waaweyn oo gaadiidka dhulka dushiisa mara iyo kan hoostiisa maraba ay u dhow yihiin waxana uu masjidkan aad ugu dhow yahay xuduuda labada degmo ee Islington iyo degmada Camden shirkadan dhismaha ka wada masjidkan ayaa ah shirkad Soomaaliyeed oo qandaraas ku qaadatay inay masjidkan dhisto waakan injineer Cabdulqaadir oo iiga waramaya hawsha ay ka wadaan gudaha masjidka iyo waliba sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay ku diyaar garayn karaan insha Allah masajidkii oo aan jecelnaa Ramadaankiina u dhamaado injineerka meesha ayaa ah Cabdulqaadir may shirkadeedana waxa la lahaa galan alxamdulillaah maanta horumar bay Soomaalida gaartay shirkad oo Soomaaliyeed ayaa maanta meeshan ka shaqeynayso waxaan rajaynaynaa Ramadaankiinaan koorkiis ku dhameyno meeshan khamiista ugu dambeynta marka Soomaaliya waxaan idin rajaynayaa khayr iyo xasanaad nin walba xasanaadkiisa inuu bixiyo meeshan waxay soo gaartay xataa waxyaabo badan dad badan baa soo ziyaartay maalmaha markaa shaqada sameynayno dhismaha masaajidkan cusub iyo xarunta barashada culumta islaamka waxaa qandaraas weyn ku qaatay shirkad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Galan Yare oo isagu uu saxiixay injineer Cabdulqaadir oo isagu ka mid ah farsamayaqaanada hadaba shirkadan Galan Yare ayaa waxa ay ballan qaadeen in masjidkan lagu dukan doono bisha barakeysan ee Ramadaan ee fowdada inagu soo haysa jaaliyada Soomaaliyeed oo badanaa ka qayb qaataan baryahan dambe dhismaha masaajidda iyo gargaarka dadka dhibaataysan ayaa lagu amaani karaa in masjidka ay iyagu iibiyeen in masjidkan iyagu ay iibiyeen sida uu ugu waramayo mid ka mid ah maamulayaasha masjidka walaalayaal waxaan halkan uga mahadcelinayaa dadkii masjidkii Islington Islamic Center ka qayb qaatay ummada Soomaaliyeed meel alle iyo meel ay joogaanba masjidkii hadda wuu dhammaaday waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan oga barannay dhammaan dadka sadaqada la baxay inuu Ilaahay ka ajirsiiyo jisadoodana uu ka dhigo Jannatul Firdaws masjidkii lacagtii looga baahnaa inta badan hadda gacanta lagu hayaa waxaa haray wax yar oo naashnaasha iyo canshuurtii dowladda waxaan da ummada Soomaaliyeed iyo dadkii ka qayb qaatay muslimiinta intaba ka rajaynaynaa inay intaas noogu dhammaystiraan insha Allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu masjidkan cusub ayaa markan waxaa furaha gacantooda lagu soo wareejiyey maamulayaasha masjidkan iyadoo ay ka qayb qaateen jaaliyada ballaaran ee Soomaalida waxaana la ii sheegay in masjidkan lagu iibiyey lacag gaaraysa 1,605,000 lacagta sterlingka ee dalka Ingiriiska haddaba badii lacagta waa la bixiyey waxaana dhiman sida ay maamulayaasha ii sheegeen lacag ku dhadhow 300,000 oo gini lacagtani 300,000 ku dhawaadka ah ayaa waxay maamulayaasha masjidka ii sheegeen inay tahay dayactirka iyo weliba dhismaha masjidkan cusub waxaana injineeradu ay ballan qaadeen in bisha Ramadaan ay barakeysan ee fowdada inagu soo haysa lagu dukan doono goobtan cusub ee loo iibiyey dadka muslimiinta gaar ahaan jaaliyada Soomaalida Ibrahim Cumar Baafe wararka Universal masjidka dhexdiisa